xoogaga deegaanka macaawisleyda beelweynta iyo bardiga ee beesha xawaadle ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka deegaanada u dhexeeya degmooyinka Baladweyne iyo Buulaburde ee gobolka Hiiraan, isla markaana deegaanno muhiim ah ka saaray kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta lagu wareejiyay deeq xoolo nool ah oo ka timaaday dad ka soo jeeda jaaliyadda deegaanka. Odayaashii waxgaradka deegaanka ayaa qayb ka ahaa wareejinta deeqdan xoolaha ah ee lagu wareejinayay ciidamada difaaca ku jira ee ku sugan deegaanada hore ee furunta, waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay duulaanka iyo dagaalada halka ay marayaan, uguna mahadceliyay deeqdan cidii soo gaarsiisay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Ciidankani ma aha inuu beer haana iyo dhaqor iyo baari iyo tarjanta maxuu ahay dhagran iyo sugow iyo hilabacad iyo camalow iyo waxaas macluu inuu ka shaqeeyo. Ciidankani waa inuu ciidankii webiga ka shisha wax ka qaban lahaa. Waa ciidankii galbeedka Hiiraan xoreyn lahaa aasaaskoodii. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka beesha iyo bardiga ee qaybta ka ahaa wareejinta deeqdan ayaa dhankood ugu mahadceliyay ciidamada difaaca ee beesha iyo bardiga ee ku sugan furmaha dagaalka sida ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan, islamarkaana loogu saaraya kooxda IS deegaanada u dhexeeya degmooyinka Baladweyne iyo Buulaburde oo muhiim u ah in kooxdan laga ilaaliyo maadaama ay dhanka kale ee webiga ku sugan yihiin. Waxaan rabaa wixii yabadii ku tashaday iyo wixii u diyaarsan hadda inaan idiin sheego. Sideed cabdibilow sideed dhashii ka saaran tahay iyo 15 beekaami lacagtooda shar aan shubnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 3 maalmood gudahood halkaana imaanayaan. Haddii Ilaahay yiraahdo, gaadiidka aan sheegay iyo qoryihii halaga tiriyay. Intaasuu yabardiga diyaariyey, haddii badankeeda leeyahay, hadday daawo tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday muxuu ah dhaqaale kale tahay, hadday raashin tahay, wax alla waxaad u baahantiin oo dhan horay iyo gadaal iyo meel baa laydinka soo dhiga, waana diyaar hawshoodina gacanta lagu hayaa. Daawadu waaba sheego ayadaa ugu horeysaba. Marka anigu gabayna ma aqaan, heesna ma aqaan, intaasaan rabay inaan sheego. Gaadiidkaas iyo qoryaha isfuulo iyo muxuu ahaa dabajeexyadaas, haddii allaha awoodali ogolaado, sida ugu dhaqsaha badan meeshaana noo ballana miidiyaan keenaynaa dadka hadda moodaya hadalkeena inuu been yahay. Maalintaasa ayagoo safan oo qoryihii ay safan yihiin oo ay dabajeexyadii iyo ibnishikiyaalkii ay safan yihiin ayaan rabnaa, haddii allaha awoodali ogolaado, 3 maalmood gudahood inta inaan ku keenno. Geelana waa isdaba joog, maanta midaa la qalay 14,400 laga bixiyey, saakii markaan soo baxnayna 2 kala la gaday, 5 kalena waxay joogaan meeshaana muxuu ahaa niman kale ku yabooheen ari warkiisaba dhaaf. Waa dardaarannay, waa hadalnay, waa hadalnay, hadal nagu maharin. Annaga waxaan rabnaa haddaan odayaalnahay, teknikada meeshaas taagan, teknika leeg inaan keenno ciidanka meeshaan fadhiya, ciidan ka badanna inaan keenno, dabajeex ay haystaanne dabajeex ka badan inaan keenno, annagoo u sababaynayna yabardigi dalka, yabardigi xoog oo u jiro dalkana uu joogo, dibaddana uu xoog u jiro, maantane wax uu daba dhigana aysan jirinin, ayadoo ka hor muuqata beertii Eyrabeed iyo jiinkoo dhan. Waxaan idin kula dardaarma dhallinyaroy, waxaan idin kula dardaarma maalooda gacmay waxa uu yiri ninkii baqana oo yabardiga dhabarka uga dhacda la qaadi maayo. Haddana waxaan leeyahay, ninka xabadda kugu soo rida adna teed kale aad u haysatid, ha ka baqin, haba ka baqin, mid ku dhici labadiin ha ka baqin. Shabaab waa dhammaaday. Arrintii lagu qaybsaday meesha la yidhaahdo Maxaas ayaa webiga annaga xibin aan u helnay. Xawaadlaha saasaa loo soo qaybiyay meeshaan. Xawaadla carrada kala ma leh, ciidna kala ma leh, ceelna kala ma leh. Mar hadduu saas yahay, jadwalkii Maxaaseed ayaa la qaybiyey Xawaadle. In culayska xagga uu ka dhammaaday, meeshaan culays uu ka taagan yahay ayuu Xawaadle gartay. Sidaasaa reer diilad loo soo qaybiyay meesha, oo la yidhi Xawaadle Cabdalle iyo reer Ugaas iyo Yabardiga iyo Cabdi Yuusuf
يا قالب لو حي أه حتى قال ديش ويا ساس الله سو غبي عوال العيد الكلام له أحرار الكلام له عيال الكلام له عبد الشكور محمد حسن وربعين تشابه البردوينة.